magaalada Hargeysa waxaa socdaal ku jooga wafdi uu hoggaaminayo wakiilka midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wafdiga ah wakiilka midowga Yurub ee Soomaaliya uu hoggaaminayo ee Hargeysa ku sugan ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Soomaaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo waliba xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland. Khadar Macalin Deeq ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Hargeysa. madaxweynaha Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta kulan kula yeeshay qasriga madaxtooyada wakiilka u qaabilsan midowga Yurub Soomaaliland iyo Soomaaliya oo lagu magacaabo Mr. Mikel. Markii uu kulankaasi soo dhammaaday ayaa waxaa shir jiraayid ku qabtay isla xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Maxamed Cabdullaahi Cumar iyo qaabilsanaha midowga Yurub ee Soomaaliland iyo Soomaaliya Mr. Mikel. waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu halkaasi faahfaahin kaga bixiyey waxyaabihii ay madaxweynaha Soomaaliland iyo midowga Yurub ay kaga wada hadleen kulankan ay maanta ku yeesheen madaxtooyada. waxaanu wasiirka arrimaha dibadda sheegay inay ka wada hadleen xiriirka u dhexeeya Soomaaliland iyo midowga Yurub iyo weliba qorshe cusub oo ay midowga Yurub soo saareen oo la magacbaxay New Deal. maanta waxaa booqasho nagu yimid wakiilka ama safiirka ururka midowga Afrika Ambassador Mikel Deuso oo ah nin safiir ah. waxaanu ka wada hadalay guud ahaan cilaaqaadka iyo iskaashiga ka dhexeeya ururka midowga Yurub iyo dowladda Soomaaliland. waxaanu kaloo si gaar ah maanta uga hadalay hindise cusub oo loo yaqaano New Deal oo ah barnaamij cusub oo ururka midowga Yurub uu isticmaali doono macaawinooyinka iyo wada shaqaynta uu la yeesho dalal badan oo Afrikan ah oo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo xag nabadgelyaba ururka midowga Afrika uu ka caawiyo. waxaanu ka wada hadalay mabaadiida guud ee Soomaaliland iyo ay ku wada shaqaynayaan. waxaanu ku faraxsannahay in sidii horeba caado ahayd ururka midowga Yurub uu si toos ah dowladda Soomaaliland ula shaqaynayo, sida dalalka kale ee Yuruba ay nala shaqeeyaan. wixii macaawino ee lana siinayana ay ku dhisnaan doonto qorshaha qaran ee dalka la leeyahay iyo priority-ga ama bartilmaameedka ay Soomaaliland leedahay ay doonaysa in macaawinadeedu ay ku salaysanaato. arrimahana si ballaaran oo wanaagsan baanu isku waafkaranay. waxaananu sii wadi doonaa wadahadallada noocaasa looga gol leeyahay in lagu hagaajiyo iskaashiga iyo cooperation-ka ka dhexeeya ururka midowga Afrika iyo dowladda iyo shacabka Soomaaliland. waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay u qaabilsanaha Soomaaliland iyo Soomaaliya ee midowga Yurub Mr. Mikel. waxaanu faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweyne Siilaanyo, isagoo uga mahad celiyey qaabilaadii wanaagsanayd ee ku qaabilay madaxweyne Axmed Siilaanyo. waxaanu sheegay inay bilaabeen qorshe cusub oo la magacbaxay New Deal. Khadar Macalin Deeq, Somali Channel, Hargeysa.